dadka deegaankii hadda waa midaysan yihiin oo waxay ka midaysayeen cadowgii lala dagaalamo kusoo jiray deegaankiini xildhibaanshaan maxaa guurtida dhex dhigay ila adigu sarkaal ciidanka horta marka ugu horeysa anigu golo guurti baan qabiilo waan ku raacsanay halkaa iminka laga soo duulay habar jeclan oo way istifaacaysaa umabaahnin in isaaq unbaan u yeelayna cid kalean u yeeri karnaa ma jirto iyo sida hartay u yeesheen ayaanu isaaq u yeelayna dagaalku caggaas u soconaya waana la buufinayair somaalo weli maana gaarin ka isaaq ba aan ku wareegelisayn wax weeyaan istifaaca iska ilaaliya midooba intaasaan le isaaqna waa soo soconaysa dagaal baa naga raxaya ma xabadi baan haya mababti baan haya mamaasuntiinimada guulaysa wax weeyaan wadi garab taagna anoo shaala wadi garab taagna dagaalama dhaqso saacad warun baan sugaya war baan sugaya marka asadaha taas imika taas ma taallo taas hawl baynu haynaa kale xeerkii lasoo dhigaya waa lasoo dhigayaa marka anshanuu dhammaado ayaa lasoo dhigayaa haddii alla idhaahdo xagga dambumuu ka raacaya waa la dhigaya waa dhammaatay adigu dadka deegaankii hadda waa midaysan yihiin oo waxay ka midaysayeen cadowgii lala dagaalamo kusoo jiray deegaankiini xildhibaanshaan maxaa guurtida dhex dhigay ila adigu sarkaal ciidanka horta marka ugu horeysa anigu golo guurti baan qabiilo waan ku raacsanay halkaa iminka laga soo duulay habar jeclan oo way istifaacaysaa umama baahnin in isaaq unbaan u yeelayna cid kalean u yeeri karnaa ma jirto iyo sida hartay u yeesheen ayaanu isaaq u yeelayna dagaalku caggaas u soconaya waana la buufinayair somaalo weli maanaa gaarin ka isaaq ba aan ku wareegelisayn wax weeyaan istifaaca iska ilaaliya midooba intaasaan le isaaqna waa soo soconaysa dagaal baa naga raxaya ma xabadi baan haya mababti baan haya mamaasuntiinimada guulaysa wax weeyaan wadi garab taagna anoo shaala wadi garab taagna dagaalama dhaqso saacad warun baan sugaya war baan sugaya marka asadaha taas iminka taas ma taallo taas hawl baynu haynaa kale xeerkii lasoo dhigaya waa lasoo dhigayaa marka anshanuu dhammaado ayaa lasoo dhigayaa haddii alla idhaahdo xagga dambumuu ka raacaya waa la dhigaya waa dhammaatay.